19 warkaas oo dhanaca waxaa la diyaar wariyeyna Cabdullaahi Cismaan Cadaani mahsanid maxamed axmed jimcaale aan ku bilaabay koox ku beesna bastoolado ayaa dil waxay ka geysteen nawaaxiga xarunta asluubta ee magaalada Muqdisho dilkan ayaa la sheegay in loo geystay nin nabadoon ahaa wararkii ugu dambeeyay waxaa la socday oo studiyaha wala sugan jimcaale sidee wax u dhaceen maxamed wataay Cadaani sida ila deegaanka ay noogu soo warameen meel aan ka fogeyn xarunta ciidanka asluubta Soomaaliyeed marka la dhaafo X control abgooye ee magaalada Muqdisho ku taala in markaasi lagu dilay mid ka mid ah dadka aadka lagu yaqaan aagga xaafadaha halkaas ku yaala oo la sheegay in muddadii xitaa bisha barkeysan ee Ramadaanka lagu gudo jiray uu aad maratay ugu cibaadaysanayay masjid ku yaala xaafadaasi samakaana dadka masaajidka aan ka bixin uu ka mid ahaa oo halkaas isaga cibaadaysanayay oo salaadaha iyo weliba Qur'aan akhris halkaasi ka waday iyadoona qof deegaanka oo shabeel la hadlay oo magaciisa in iyo codkiisa loo adeegsaday qaab qurbaanta diida uu sheegay in iyadoo maaragtay xilliga afurka lagu dhow yahay ah oo masjidka ay maaragtay ku sugayaan salaada maqribka dablay hubaysan gaari uu saaraa oo markaasi meel masjidka aan ka fogeyn taagan ay ku dileen dadku marka iyaguna ay u maleeyeen rasaas baraaba ah markii ay arkeenna gaariga laga soo dejiyay meedka ninkaas oo kamid ahaa dadka maartay xaafada aadka looga yaqaan kooxii dilka geystana markii ay xaqiijiyeen in ninka uu geeriyoodana goobtaasi ay isaga baxsadeen dhageystayaasha macluumaadka ninkaasi iyo weliba kooxaha dilka geystay iyo baaritaanada dhacay kadib wixii kusoo kordhaa waxaan ugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda. Aad baad u mahadsantahay Jimcaale. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta la wareegay deegaan dhowr ah oo hoostaga magaalada Baar Dheere ee gobolka Gedo. Militariga Soomaaliya ayaa howlgal ka dhanaa Al-Shabaab ka fuliyay agagaaraha degmadaas, waxaana ay kala wareegeen Al-Shabaab tuulooyin ka tirsan degmada Baar Dheere. Cabdicasiis Cali Cumar, taliye ku-xigeenka qaybta 49aad ee ciidanka xoogga dalka oo la hadlay Shabeelle, ayaa ka warbixiyay howlgal ciidamada militariga Soomaaliya maanta ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalkan ay kula wareegeen gacan ku haynta tuulooyinka Cali Xareed iyo Juungal oo dhammaan hoostaga degmada Baar Dheere ee gobolkaasi. Sidoo kale taliye ku-xigeenka qaybta 49aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in iskahorimaad kooban oo ka dhacay halkaasi ay ku dileen laba ka tirsanaa dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku dhaawaceen saddex kale, sidoo hadalka u dhigay. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa agagaarka magaalada Baar Dheere ee koonfurta Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka xarakada Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda, kuwa Jubbaland iyo Amisom ayaa howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka waday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Kooxa burcad ah ayaa dhac ugu geystay gobolka Shabeellaha Dhexe gaadiid xamuul ah oo ay la socdeen dad rakaab ah. Gaadiidkan ayaa marayay deegaan hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyay waxaa soo koobaya wariyaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen. Wararka laga helay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku waramayeen saacadihii lasoo dhaafay kooxa burcad ah ay dhac u geysteen dad la socda gaadiid xamuul ah agagaarka degmada Mahadaay ee gobolkaasi. Gaadiidkan oo saddex ahaa ayaa la sheegay inay ku sii jeedeen gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, waxaana raggaasi ay ku baarteen deegaanka Maquutaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
ila deegaanka ah oo diiday in codkooda iyo magacooda loo adeegsado warbaahinta. Waxa ay xaqiijiyeen in dhammaan dadkii la socday gaarigaasi laga qaatay waxa la wixii ay siteen. Sidoo kale waxa ay intaasi ku dareen in deegaanka Maquutaale oo hoos yimaada degmada Mahadaay in ay dhibaato xooggan ay ku hayaan kooxahaasi hubeysan oo la sheegay inay burcad yihiin. Dhinaca kale, xiriir aan la sameynay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay ka gaabsadeen in ay ka hadlaan dhacdadaasi. Inta badan waxaa gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe deegaano iyo tuulooyin dhaca laga soo sheegayaa dhibaatooyin xooggan, iyo sidoo kale in wadooyinkaasi ay galaan kooxo qoolaysata ah oo ku sugan deegaano iyo degmooyin dhaca gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga danjarnimo ka gudoomay safiirka cusub ee ururka midowga Yurub. Anise Cabdullaahi Maxamed Anfac ayaa qaada dhigaysa warkan. Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta oo isniin ah ku gudoomay xafiiskiisa waraaqadaha nuqul ka mid ah aqoonsiga danjirinimo ee safiirka ergeyga midooda Yurub ee Soomaaliya Nicolas Barlanga. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waxa uu carabaabay sida uu ugu qanacsan yahay xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo midooda Yurub, isaga oo ku nuuxnuuxsaday in midooda Yurub uu ka mid yahay bahwadaagta ugu muhiimsan ee mashaariicda horumarinta iyo dibadiska Soomaaliya. Wasiirka iyo safiirka cusub ee midooda Yurub ayaa isdhaafsaday dhowr aragti iyo hindisooyin lagu xaqiijinayo laguna horumarinayo xiriirka ujeedooyin ka badan leh si loo taageero geeddi-socodka nabadda iyo dib-u-heshiisiinta, iyo in la hirgeliyo lana dardargeliyo dhammaan heshiisyada labada dhinac ay saxiixdeen iyo dabagalkooda. Dagaal khasaare geystay ayaa maanta dib uga qarxay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu u dhexeeyay laba milishiyo beeleed oo dega deegaan hoostaga degmada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Cali Gaab ayaa faahfaahinta warkan ka soo diray Gaalkacyo. Dagaalkan ayaa dib uga qarxay deegaanka Tarragaduud oo qiyaastii dhanka bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug 20 kilomitir. Dagaalka oo u dhexeeya laba maleeshiye beeleed oo deegaanka ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo xiriir kala duwan la sameeyey ayaa ii sheegay in halkaas ay ku dhinteen 6 ruux, tirintaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Maleeshiyaadka ayaa weli isku hor fadhiya goobihii ay ku dagaalameen, mana jirto cid kale dhac gashay. Inkastoo odayaasha deegaanku ay dhowr jeer isku dayeen wax ka qabtaan arrintaasi, haddana ma jirto ilaa iyo haatan wuxuu qabsoomay. Maamulka Galmudug weli wax wararkama soo saarin dagaalka ka dhacay deegaanka Tarragaduud ee duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Muddooyinkii dambe weeraro gaadmaa oo labada maleeshiyaad u dhexeeya ayaa ka dhacay deegaanka Tarragaduud, halkaas oo ay ka dhasheen khasaaro badan. Inkastoo saaka weerarku ahaa mid ka fool isla markaasna labada maleeshiyaad ay isku adeegsadeen hubka dhinacyadiisa kala duwan. Dagaalada sokeeya ayaa inta badan kusoo laablaabtay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Horena dowlad goboleedka Galmudug ayaa u sheegtay inay wax ka qaban doonto arrimaha ku saleysan dagaal beeleedyada ka dhaca deegaanada Galmudug. Cali Xasan Barkhad Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug. Dhinaca kalena, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo dagaalyahano hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa maanta ku dagaalamay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaanka Number Konton oo ay soo weerareen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Maxamed Axmed Jimcaale ayaa ka waramaya. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar qorsheysan oo Al-Shabaab maanta ay ku qaadeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya ee loo yaqaano Danab ay ku leeyihiin deegaanka Number Konton ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarka oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa la sheegay in uu xigay dagaal foolkafoola oo dhex maray labada dhinac. Ilo wareedyo la hadlay Shabeelle ayaa sheegay in dagaalku uu socday muddo saacadaha, isla markaana laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, balse ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi iyo weerarkii ka horreeyay. Intaba mana jiro weli wax wara oo ay soo saareen dhinacyada Al-Shabaab iyo saraakiisha ciidamada dowladda
ee gobolka Shabeelle Hoose ee maanta ku dagaalamay lambar 10. Weerarkan ayaa ku soo beegmaya xilli saacadii la soo dhaafay kulanyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa Alpha Group qarax qasaare geystay lagula eegtay nawaaxiga deegaanada Bariire iyo lambar 10 inta u dhaxeysa ee gobolkaasi Shabeelle Hoose. U diyaargarowga Ciidul Fidriga ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Muqdisho. Wariyaha Shabeelle Mahad Cabdiraxmaan Mutawakkil ayaa soo indhaindheeyey qaar ka mid ah suuqada magaalada Muqdisho, waxaana uu ka diyaariyey warbixintan. Waxaa maanta suuqyada waaweyn ee Muqdisho si aada looga dareemayaa mashquul xoogan oo ku aadan u diyaargarowga dabaaldega maalmaha Ciidul Fidriga oo saacada quray naga xigaan. Suuqyada haatan ugu mashquulka badan waxaa ka mid ah Bakaaraha, Suubacaad, Xamarweyne iyo kuwo kaloo laga dukaameysto. Dadka ayaa si aada u adeegsanayo, waxaana suuqyadaas ku arkaysaa waalidiin caruurtooda u adeegaya si ay u qayb qaataan damaashaadka Ciidul Fidriga. Maxamed Salaad Nuur waxa uu ka mid yahay ganacsatada suuqa Xamarweyne. Waxa uu ka warbixinayaa sida sanadkan ugu diyaar garoobeen Ciidul Fidriga iyo noocyada kala duwan ee dharku u gado. Runtii bilahan waa bilaha aan ugu mashquulka badan nahay iibka dharka aadka loo iibsanayo. Waxaa ka mid ah dharka caruurta ka hooseysa da'da 15 sano, haddii online gabdho iyo wiilal, runtii aad bay u saameyn badan tahay. Iidan si wiilasha oo kale waxaa soo galay dhar ugu macdareen fanaan qadarkeeyo oo aad noogu socod badan. Marka dumarka gabdhaha inta badan saakooyinka oo kaleeto goonooyinka kale aad bay u kala socdaan. Marka runtii iidan waxaa nogu saameyn inta badan shaatigaas oo nagu soo biiriyo. Dini Ciise Cabdi Faarax oo Xamarweyne ku iibiya qalabka caruurta ayaa Shabeelle looga sheekeeyey waxa xilligan ay soo kordhiyeen, waxaana uu sheegay inay jiraan qalab kala duwan oo ciidda loogu talagalay inay ku dabaaldegaan caruurta Soomaaliyeed. Qalabka waxa waaye 10 dambe bisha ugu dambeyso ilaa iyo 5 maalintii ciidda. Waa halka maalin ciyaalku ay leeyihiin. Marka waxaas irina keenaa qorqoryahaas iyo bistooladahaas iyo okiyaalayaashan iyo buufinka iyo waxaan hadii jukaatala la yidhaahdo jukaatala oo la isku yidhaahdo. Wallaahi hadda dad u diyaar garoobayaan, dad hadday qaadanayaan, laakiin shaqadeeda xoogga waxaa waaye saddexda habeen oo ciidda ka dhiman ugu dambeyso. Aad loo iibsadaa ilaa iyo waa dhoobin yihiin hadda hoos oo dhan waa buuxdaa. Goobaha kale ee laga dareemayo mashquulka waxaa ka mid ah goobaha lagu iibiyo macmacaanka, goobaha la isku qurxiyo sida timajaraha, iyo goobaha dumarka ku saartaan cilaanka noocyadiisa kala duwan. Dowladda Kenya ayaa howlaha kalluumaysi ka mamnuucday xeebaha dhaca xuduudda ay la leedahay Soomaaliya. Maxamuud Cabdinaasir Sowfeysane ayaa warkan faahfaahinaya. Xukuumadda waddankaasi Kenya ayaa soo saartay go'aan cusub oo ay kaga mamnuucday howlaha kalluumaysi xeebaha ku dhow xuduudda dalka Soomaaliya sababa dhinaca amniga ah. Gudoomiyaha gobolka xeebta ku yaala ee Lamu, Joseph Kanyeri, ayaa sheegay inuusan jiri doonin wixii hadda ka dambeeya kalluumaysi laga sameeyo nawaaxiga Raskamboni iyo degmada Kiyunga. Mas-uulkan ayaa sidoo kale tilmaamay in goobaha kalluumaysiga laga mamnuucay ay marin u noqdeen alaabaha kontrabaanka ah ee laga keena dalka Soomaaliya. Dowladda waddankaasi Kenya waxa ay sheegtay ciidamadeeda inay dusha kala socon doonaan dhaqdhaqaaqa xeebaha ku dhow Soomaaliya, isla markaana la xiri doono qofkii jabiya amarka cusub. Go'aankan ayaa si toosa u saameyn doona kalluumaysatada u dhashay dalkaasi Kenya oo horey uga kalluumaysan jiray xeebaha gobolka Lamu ee kaabiga ku haya xadka Soomaaliya. Dowladda waddankaasi Kenya ayaa waday muddooyinkii ugu dambeeyay dadaalla ay wax uga qabanaysa amni darrada dalkaasi oo ay Al-Shabaab ka fuliyaan weeraro gaar ahaan magaalooyinka xadka dhaca iyo caasimada dalkaasi ee Nairobi. Degmooyinka Dharkiinle iyo Xamarweyne ayaa caawa ku loolamaya fiinaalka tartan aqooneedka Shabeelle. Degmada Badiisa waxa ay qaadi doontaa koobka bisha barakeysan ee Ramadaan. Tartanka facaweyne idaacadda Shabeelle oo soo gaaray wareegii ugu dambeeyay ee kama dambeysta ayaa waxaa caawa ku baratami doono degmooyinka Xamarweyne iyo Dharkiinle oo ka wada tirsan gobolkan Banaadir.
labada degmo ayaa muujiyay dadaal xoog leh waxana ay ka soo dhax baxeen ilaa 16 degmo oo ka qayb galay barnaamijka tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale degmooyinka Hoolwadaag iyo Shibis ayaa caawa u tartami doono kaalinta saddexaad ee tartanka, waxana kulankaasi uu soo geli doonaa saacaddu markii ay tahay 7:30 ah. Kulanka xiga ee Xamar Weyn iyo Dharkiinle oo ah mid derbi ah ayaa waxa uu soo geli doonaa 10 habeenimo insha Allah. In la saadaaliyo natiijada ayaa adag marka la eego awoodda degmooyinkan ha yeeshee degmada Badiisa waxay hantin doontaa koobka, halka tan soo hartana ay geli doonto kaalinta labaad ee tartan aqooneedka shabakada warbaahinta Shabeelle. Barnaamijkan oo ka mid ah kuwa ugu xiisaha badan ee la qabto bisha Ramadaan ayaa waxaa si muuqaal ah uga daawan kartaa buggeena Facebook Shabeelle Media Network. Taabagelinta sanadkan tartan aqooneedka Shabeelle waa shirkadaha Beko iyo Coca-Cola, halkaas waa diyaarintu u yahay dugsiga sare Adult Commercial Secondary School. Habeen wanaagsan, halka warkaas aad kala socotaan waa Shabeelle Muqdisho Soomaaliya. In ka badan 14 qof ayaa ku dhintay qarax gaari oo ka dhacay magaalo ku taala dalka Syria, taas oo ay maamulaan Maleeshiya taabacsan Turkiga. Weerarka ayaa ka dhacay suuq mashquul badan oo ku yaalla Assas, taas oo ku dhow xadka waddanka Turkiga, sida ay shaacisay wakaaladda wararka Anadolu Agency. 4 caruur ah ayaa la sheegay inay ka mid ahaayeen dadka lagu dilay weerarkan, iyadoo ay ku dhaawacmeen 20 kale oo la dhigay isbitaalada. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qarax ka dhacay maanta dalka Syria oo muddo 8 sano ay ka socdaan dagaallo ay ku dhinteen 400,000 oo qof. Dadka shacabka ee lagu qarxiyay suuqa ayaa ku guda jiray iibsashada dharka iyagoo u diyaar garoobayay munaasabadda Ciidul Fidriga. Ugu dambeyntiina, Sacuudi Carabiya ayaa maanta dhaleeceysay Qatar diidmadeeda natiijada ka soo baxday wadahadaladii ku saabsanaa xiisadda gobolka iyo Iran ee dhawaan ka dhacay magaalada barakeysan ee Makka, halka Imaaraadka ay ku eedeeyeen Dooxa inay dib uga guratay natiijada shirka. Qatar oo ka qayb galaysay kulamo 3 maalmood Sacuudi oo ka dhacay magaalada barakeysan ee Makka ayaa xaddi ku gacan seertay qodobada ka soo baxay iyadoo sheegtay inaan laga